Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaahlow, dilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idinla socodsiin doona haddii Allah wada leedmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiahayna ugu door karoona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub ay ku shaqayn doonaan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cidin jineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona guddoomiyuhu eedeymo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiyada waddan iyo kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ayaa madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyey inuu tallaabo adag ka qaado mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, uu ku eedeeyey in idaacadda qaranka Soomaaliland laga sii daayay warar lagu kicinayo shacabka. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddan ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysana maanta waxay sheegeen in xilki iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi ay iska xasileen. Allah u naxariistay, waxaa jidka isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burca maanta shil gaadhi ku geeriyooday guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaaga. Ergiga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana waxa uu maanta isaguna socdaal ku gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha ee waxgaradka maamulka Jubbaland ayaa waxay taageero u muujiyeen xildhibaan Maxamed Xidiga. Guddoomiyaha ururka saxafiinta Soomaaliland ee Solcha ayaa waxa uu maanta ka hadlay xadhig magaalada Hargeysa loogu geystay saddex saxafiya oo ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaagna waxay tacsi u direen bahda waxbarashada ee Soomaaliland ay ka tacsiyadeeyeen Allah u naxariistay geerida ku timid guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Sanaaga oo maanta ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon, balse intaynan u gudbin faahfaahinta wararkaasi ku soo dhowaada qadaradayga bulshada.